guud ahaan dalka ka daafurmaya markaa imtixaanaadkii qaranka oo si habsami leh oo nabadgelyaha dalka gees ilaa gees uga bilaabmay. waxaanu joognaa markaa xaruntii gobolka Saaxil, magaaladiisii Berbera. si guud haddaan u sheegno markaa tirada Jamhuuriyadda Soomaaliland ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 12,701 arday oo 4,816 hableyihiin, 6,885 ay markaa wiilalyihiin. dugsiyada hoose dhexe ama fasalka 8-aad ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 20,184. 8,880 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. waxaan markaa ugu duceynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelyo leh ay si guule ku baasaan. waxaan kaloo rajeynaa markaa inay kaalmaha u sare dalka qayb galaan ka noqdaan. waxaan kaloo runtii aan calan ka imaanayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo si wacan imtixaanka runtii usoo agaasimay. waxaan kaloo runtii calan ka imaanayaa laamaha ammaanka oo si wanaagsan iyaguna markaa uga qayb qaatay ilaalintiisa, maamulka gobolkii, maamulka degmada gobolka Saaxil, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. sanadka waxaa si gaar runtii loo xusayaa oo xusuus gaar iyo mudnaanba leh gabadh ka mid ah ardayda gobolka baran ee magaalada degmada Dhahar oo iyadoo umula oo darad umushay habeen hore in maanta imtixaanka u fadhiisanayso. waxaa muujinaysaa markaa kartida iyo dadaalka dumarka. waxaa muujinaysaa sida ardaydu uga go'an tahay inay wax bartaan. imtixaankuna sanadkan Taleex oo gobolka Xaysimaa ayaa sanadkan ugu soo biirtay markaa imtixaanka laga qaadayaa 14 gobol iyo dhammaan dalka oo dhan gees ilaa geesna si nabadgelyo imtixaanku saaka uga bilaabmay meel kastana imtixaanku ka dhacay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.